intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu door karoonaa imikana isagoo dhameystiran meedka haweenay iyo nin hore u qaba ayaa waxa maanta laga dhaxlay gaari dhexdiisa kadib markii maalmo nolol iyo geeri lagu laa warbixin amurtaasi ku saabsan waxa inoo haya maxamed cabdi idle halkaan waxa ka dhacay gabartayda dhimatay oo saddex maalmo raadinay allee soo sheegan kurtaagana hadda laygu soo warsiyay meedkeed inuu yaalo xeradan qamiistan ugu dambeysay wiil geeridiisa ka hor qamiistan ugu dambeysay ilaa iyo khamiista waa la asanay mar walba waa laysoo sheegaya xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyay ma xirnaa la ahnikaan meydka haweeney iyo nin la sheegay inay hore isku qabi jireen ayaa laga helay meel lagu xareeyay gaadiidka oo ku taala guri ku yaalla agagaarka madxafka qaranka soomaaliya ehelada labada marxuum ayaa inoo sheegay in muddo ku siman saddex maalmood lala'aa wiilka iyo sidoo kale gabadha halkan meydkooda laga helay iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa geerida marxuumiintan waxaa la sheegay in loogu yimid saddex maalin kadib iyagoo ku xiran mid ka mid ah gaadiidkii ku xareysnaa geerishkan gaadiidka lagu xareeyo ee marxuumiintu ay ku geeriyoodeen hay-adaha ammaanka ee dowladda soomaaliya gaar ahaan ciidamada booliska ee qaybta CID-da ayaa halkan soo gaaray kuwaas oo baaritaano hordhaca ku sameynaya kiiska halkan ka dhacay ee dhimashada ah ehelada labada dhinac ayaa inoo sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn waxa sababay geerida marxuumiintan islamarkaana raadintooda muddo saddex maalin kadib ay ku soo baraarugeen in halkan laga helay meydkooda waxaana la sheegay in marxuumku uu ahaa darawalka xogeyii hore ee joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha maxamed abuukar zubeyr waxaan la kulanay aabaha dhalay allaha unaxariistay gabadha waxaana uu faahfaahinaga siiyey bal xilliga ugu dambeysay gabadhiisa iyo sida ay ku soo gaartay akhbaarta geerideeda magacayga cabdulqaadir cabdulle maxamuud cabdulqaadir halkan maxaa ka dhacay halkan waxaa ka dhacay gabartaydaha dhimatay oon saddex maalmood raadinay allay soo sheegan kurtaagana kadib galabtii khamiisaad siddeed saac waa ka dambeeya gabadha telefoonadeeda waa dameen hadda laygu soo warsiyay meydkeed inuu yaallo xeradan meydkan kurtaagana hadda wiilka mar horey kala tageen ilaa laba sano waa kala maqan yihiin wiilay isu dhaleen waana ka dhimaya ma garatay laba sano gabadha garoobay ka ahayd wiilkan shaqalna iskuma lahayn gabadha nin askariyo meesha la yidhaha ciid maxay ahayd manyaw meesha lyaa nin jiro askariyaa qaba gabadhay ku meersaneyd aaqaba ninkaan iyo mar hore kala tageen xamdi cabdulqaadir cabdulle labaatii laba jir maya hal wiil asigaas u dhashay intuu qaba jir waana ka dhintay gabadha meeqa beriya weysnaa waxaan weysnaa siddeed saacoo qamiisaad ilaa hadda hadda sibdi maayno meeqa saac waay waa meeqa afar siddeed saac wadhantaa maleha siddeed saac qamiiseedan waay hadda meeqa waay hadda meydkeeda laysoo sheegay khamiis jimco sibdi mayno hadda intaasaan raadinay dhinaca kale waxaan la kulannay aabbaha dhalay marxuumka iyo wiil la dhashay oo faahfaahin naga siiyey xilliga ugu wardambeysay wiilkooda iyo sida dhacdadan ay ku soo gaartay wiilka magaciisa abuukar yuusuf ibraahim aa lahaa anuu igi weynyaha yarka il lashtay waa dhacdada haddaana lasoo sheegay meeshaana imaanay boliiska c i d iyo baaristiyaana socoto wixii baaris kadibna waa arki doonaa dowladdana cadaaladaa laga rabaa inay arrintaanna ee baarto waye waxaad faahfaahinaga siisaa wiilka geeridiisa ka hor goorma idinkuugu dambeysay khamiistan ugu dambeysay wiil geeridiisa ka hor khamiistan ugu dambeysay ilaa iyo khamiista waa la asanay mar walba waa laysoo sheegaya xataa riboodyada degmooyinka iyo saldhigyada waa laga raadiyay ma xirnaa la ahnikaan nin la xiri karna ma aqoonsiyoona wataa marka waaka saakiyaa meeshan oo guriga uu ka shaqeeyay laga shakiyey meel baarkin gaari uu yaalo meeshii inuu ku jiraa lasoo sheegay marka meeshiiaan hadda imaane meeshaan ku guda jirnaa maxaa loogu tagay marka la yimid marka meesha la furay asoo meesha ku jiro meydka keligiis mise asiga qof kale waayahay marka qofta maxay isku ahaayeen xaaskiisii ayaa jirtaa saa hore u qabo way kala tageen inay isku soo noqdeenna macquul nin iyo naag oo isqabeenna ma kala tagaan uwadee u dhashay uwadkana waa ka sakiiray yuusuf ibraahim cusmaan aa la yidhaha meeshaan waxaa ka dhacay meed oo argagax laga naxaya ka dhacay marka qadarta ilaahay lama celi karo hadda waa ilaahay sabr iyo iimaan ilaah naga siiyo wiilka aabihiisan aya naga saddex maalmoodoo naga maqnaay
agaasimaha darwalkii sawa gaari buruufa waday gaari buruufa ku dhintay asi iyo naag gabar oo qab jiray ah ma la ogaado markii ilaa hadda wax sababay geeri wa baro han hadda hadda baro han sheedii ah sheedii hadda baro maxamed ilaa universal tv muqdisho dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay shil baabuur oo maanta ka dhacay dhabarka dambe ee xerada Afisiyooni ee gudaha magaalada Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Abdullahi Amin. Wallahi waxaan la kulmay masiibadan aan la kulmay waa soo cararnay waxaan aragnay dad soo cararay iyo dad waxaan aragnay oo meesh kale yaalo dabarka dambe ee xarada Afsiyooni degmada Waabari ee magaalada Muqdisho sida darkeysan halkan maanta waxa ka dhacay shil xoogan waxna shilkan uu geystay qasare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa 5 qof halka dhaawacna intaasii uu ka badan yahay halkan waxa soo gaaray taliska ciidanka taraafikada ee sidoo kale laamaha amniga kale ee dawladda waxa ay sameeyeen gargaar degdeg ah oo ay u fidinayaan dadkii uu dhaawac soo gaaray halka kuwii geeriyoodayna laga qaaday halkan oo la geeyay isbitaalka Madiire ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dadkii halkan goobjoog u ahaa qaabkii ay wax u dhaceen arkay ayaan la hadlay sida wax ku dhacay oo jeeda gaariyan isigu xoog badan ku soo socdo mootada seed ku soo gashay cunug curiyan oo waal qaaday mid dhaawacna waa la qaaday oo general Hassan ama maqal gaariyan sidaan xogta ku maqlay laakiin darbiga gudaha waa fuule gudaha gadaal meeda dhaxsaar laakiin mootada inta ku dhex jirto weli lama xaqiijin hadda meeshaan hal qof mid ah iyo hal qof dhaawac ah dhaawacna waa la qaaday nin general ah sidaan xogta ku maqlay gaariyan sana qofkii dhimashadana gudaha ku jira weli lama soo bixin hadda gurmada dawladda u fidinaysa dawladdana si degdeg ah u soo gaartay kulay insha Allah maxalla masiibadan ilaahay meeshan aanu waakee mar dambi ilaahay waxaan aragnay dad soo cararay iyo dad waxaan aragnay oo meesh kale yaalo marka imaad waxaan arkay meeshaan ee oo baabuurka weyn oo baabuur weyn bajaaj hoosta ugu jiro oo bajaaj hoosta ugu jiro ya bajaaj hoosta ugu dhex jiro iyo dadkii oo macna madax gacan saarnaa iyo hoomidaas ee dadka saarnaayeen nin dhabarkiis la cararay iyo waxaan arkay baabuurkii serviceka in nin askari ku jiro nin askari ku jiro oo macna qorigiisa asiga bas oo ka badbaaday laakiin inta kale meesha ku jiraan baawurkaas aad arkaysid walaa ma sheegi kan laakiin dadka meesha godka ku jiraan oo baawurkaas oo geli ninka baawurku weyn wato buuxa dhintay la sheegayaa ha anay gole baawurkaas saarnay markay dadka ii kala arreen qasaar baawurka ay buuxa sama u jeeda gaari dhan ebar waay waa kaasa kamerada ku qaw fiir gaari dhan dawada dhan ebar ma jeedo dadka saarna dhaawac soo wada gaari dadku dhaana waa baan waxa dhana ilaah ku dib dhaama dhana nina dhabarka laga hayo moota la saaray midki kale waa cuntaad shilalka noocan oo kale ayaa waayahan waxay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho iyadoo ay noqdeen kuwo dadka inta badan dhibaatooyin uu ka soo gaarayo Abshir Cabdullaahi Amiin Universal TV Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu wehliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa kulan soo dhaweyn ah maanta waxaa loogu sameeyay xarunta hay'adda Sodma ee gudaha magaalada Muqdisho warkan waxaa eegay Cabdullaahi Axmed Nuur kulankan oo ka dhacay xarunta hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka waxa uu ku soo dhaweeyay maanta xarunta hay'adda wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh Maxamuud Macalin gudoomiyaha hay'adda Sodma iyo ku-xigeenkiisa ayaa warbixin guud ka siiyay wasiirka xaaladda guud ee hay'adda Sodma sharciyada ay ku dhisan tahay hay'addan waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha horyaalla waxaa kulankan sidoo kale ku welinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cali Yuusuf Xoosh wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bogaadiyay hawsha adag ee ay hayso hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin gudoomiyaha hay'adda Sodma ayaa warbaahinta warbixin ka siiyay kulankan dhex maray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka hay'adda Sodma mudane wasiir dabcan wax badan ka dhihi maayo xaaladda maxaa yeelay waxna indhahaagaad ku aragtay
وحنا ولوجو برستجري فيديو كوبان وات في ستي لكن وحنا ربع رنتي إنه هرت هذا كأمانه شغالها صدمة ورنتي هبين يا مالن وتأجر شقده على ركتي وحان كوشة جيا مانتا وهذا اللي جوجو صدمة إني ودن كا فرملاس عنات توجدوا إني كشقيني يسوع الله كرجرو وقار وحقيمين يو قار حرد ماشل وجر السوق غان يو قار أديار سن إن دي دلكو فتاد يو وحن فلنا هنا كسر صعدو قار تاب ركب هنا يو دومن كي عن جيني يا يو كنتم يو كودو مود يا وحيك الجيران لبدو وبي متقنا شبه يو جبا قار تاب أجر أضد كي ديجان كسي أتابع له أجر وحن ربعه كلام تاني إن أم هاد عليو وزيارتها جرجر كي مارين تمشيبين كدورة قبلة ديدا أرنتي صدمة أنت أي جرتي حديثا أي قرب سله هينن شغلة أي قبته أي سن قبله هين وهذا ونقول جو وزير كوين ككفر قلبت ومتري وزير هذا كلام طن وعن آدي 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 هو فرح سنة هاي كون شو دويننا شغلة يو متقنا هجان كاين ونقيني وضي خياره وطبعا ما ربنا نضل كمين أنا كسر الشقي طبعا هذا قدام بين قرن كصوماليات كشقيني يو اللي بعنا مو كشقيني وده ده حد الوزير ده رماه جودها يمدي وعن آدي هذا هو فرح سنة أنا عادي كنا قطعي عند وزير ده رماه جودها ما ضحى قرنك مدحيني برامج كوكيشن آدي هذا دوم حسنتهاي بدنا وزير شنو قبل قبدي وح ورباهين طلع اللي وزير كوزير ده رماه جودها يفضل على الحكومة ده صوماليا علي يوسف حوش الكانو ظروفها ولا معابله وأكو ويندا ويندا أما أبار هالنقطة أما قرح هالنقطة أما نعكس تبع هالنقطة إذا كان هذا هاي ذهان وأساسنا والاسترس يجد كفريدي إنها حماضة ثلاثة بدر سكات كيستا وحن رجينا هنا هنا كورتقنا قارد دو تاني صداشي يا حالتي يا قبتك ما أنا بسيب الله سي تلعب صدونا النجوم حواها كوسارة ذهان وإذا هو قاعسين هنا واحد باهدين بتهي النجوم ديار باهدين هاي قاعدين ناجسين هذه آد بقى مها سنتين عبد الله يحمد نور يونيفرسال تي في مقدشو هو يلا شيء إن مدح اللوجو جرى أي واحد أي دق مذا كحذا كجور عدل الله بعرور أو أي لشيء تاسو أي أرجع حوين كأبورتي dadka deegaanka marka la warkan waxa faafahinay maxamed abdi idle min dil lugu mudima ahaan min dumartay sidii xoola oo kal loogu biray ahad wali bi dhabankan waa ku gubnaay cuniga gubnaanka ta booga ku taalay boogta waa baa wuxuu ma gurigan wuxuu u tagay ilmihiyo بريسن لبدي عنقه ببريسن وطقي ما المهنة وصغيرة ويل يجبر واي ويل كاير الله بس نجرا جبرنا وافرشير جوري جن جدا بيا حالي أبار سلاد عش كدب وحكد عي فلن حذل لك كدب مركي هو يدي جوري على شيء جاي إن أي جور عدي لب عنق وصغيرة أو أي شيء dadka deegaanka ayaa falkan ku soo baxay iyagu aad uga argagaxay dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday xaafadooda xaafadan falka uu ka dhacay ayaa ah xaafad ka tirsan deegaanka Tredisho ee magaalada Muqdisho arurta geeriyootay ee la sheegay in hooyadood ay gowracday ayaa waxa ay dhahan ay kala jiraan 2 sano iyo sidoo kale 4 sano waana wiil iyo gabar dadka deegaanka iyo ehelada ayaa inoo xaqiijiyay in hooyada falka geysatay ay qabtay xanuunka dhinaca dhimirka ah qaar ka mid ah dadkii goobjoog ahaa iyo sidoo kale ehelada ayaa inala hadlay faafahin inaga siiyay sida ay wax u dhaceen masiibo rabaani ah meesha ka dhacday markaas ku imaanay waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oo sali dirin ku duuban meedkii gabadhii markaa waxaan dhaanay anaga wiilanahay leen gabar ma dhaqi karno gabadhii aan u dhiibnay annagu wiilkii aan soo qaadanay wiilkii dhaqoogiisan galnay marka wiilka waa la biriyay sidii doorada oo kala loo biriyay qoorta wax yar iskaga joogtay annaga markaan dhaqni oo aan sameeyney waxaan isdaanay ilaa qoortan in lala duugo madaxan ka fiican
madaxii waxaan soo qaadnay good way aan soo qaadnay oo cad aan ku duubnay aan isku xirnay si asigoo isqaba oo qabriga lagu geeyo marka gabadhana aydana markii anaga salaaga waa ka bixinay sariirta naaga u saarnay siday u birneenad marka dharan ku deedneen anaga ma fiirin wiilka darnay birta gabadha wiilka darnay alxamdulillaah adiga sidii ilaahay yeelay fiican masiibo ilaahay keenay waaye marka soomaalida masiibadaas ku habsatay allah naga qabto qaabka marka fiirisa marka ma midil lagu muday ahayd mise toos ay loo biriyay sidee midil lagu muday ma ahayn mind maartay sidii xoola oo kale loogu biriyay ahayd weliba dhabankan waa ku gubnaay cuniga gubnaanka hataa booga ku taalay boogta sidii asiga dhulka looga celiya hataa waa rugmatay goobta meesha boogta marka alxamdulillaah sidii ilaahay yeelay fiican allah naga qabto masiibo waaye umadna maxamed ku soo habsatay labada cunugna meeshay jiifeen oo ayaamahan dhow iska xanuunsaneed labada cunug meeshay jiifeen dadka dhanna aabbaha iyo eedada wax dhan annaka banaankan joognay marka adii cishihii iyo maqribkii intuu dhexayso ayuu dhibkaas dhacay xilligii cishaa laga soo baxay oo aabbaha wuxuu maa gurigal wuxuu u tagay ilmihiiyo biraysan labadii cunugoo birbiraysan u tagay marka wallaahi maamadana waa iska xanuunsantaa qof madaxa looga jiro dhimirkay laadahay marka alxamdulillah ilaahay baa keenay waana ku qanacsana qadarta ilaahay yani qadarta iska qoraneed macnaha qadar hadday qoran tahayna macnaha ma taqaanaa lama celin karo maasha allah ilaahay waa u duceynaynaa waxa waaye saqiiral waxay ahaayeen dembilaabayaal ah hooyadana kolleytaba hooyo xaaladeeda marxaladeeda iska caadi ah ma aha leen hooyo wax dhasho waxaa lagu ogaan jiray sida caadada noo ahayd inay aada wax u ilaaliso hadda hooyo wax yacni haleysay ayadana mucjiso gaar ah waaye marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed masiibaana haysato oo nagu soo habsatay oo iridka noo taagan waxa dhacay waxa waaye hooyo gacanteeda ilmaheeda gacanteeda yacni wax ku geysatay oo micnaha ku biraysay gacanteeda waa masiibadaas waaye midda hadda maanta xalayta dhacday marka dhacdo xanuun badan waaye marka ilaahay subxaanahu watacaala aan dhibkeena u sheeganaynaa soomaali haddaan nahay maanta walaal waa dhowhay waxaa dhacday yaroo xanuun badanaa ka dhacday waxaa waaye waana qadar ilaahay qaray gabadhana xoogaa way xanuunsaneed awale ilmaha hadda kahor ay mar gubtay haddana maxay aheeto wax ilaahay u qadaray umanbaa dhacay maahane wax dhib laho hadda la baabuunimaha ilmahana waa saqiiro wiil iyo gabar waaye wiilkaa yar oo laba sano jira gabadhana waa afar jir inaa lilah wainaa ilaahay raajicuun ilaahay samir ha ka siiya labadii waalid oo dhashay annagana samir allah naga siiya qaraabadii eheladii aan ahay marka walaal intaasaa dhacday falku goormuu dhacay marka falka xalow dhacay eedba gabadha daawaaba u socotaba waaba xanuunsaneedba markii falkuu dhacay gurigayaa jooga guriga aabbaha banaankuu fadhiyey iyada uunbaa joogta guriga kolay hadday dad joog lahaayeen wax waa la ceymi lahaa gabadhii wiilay ahaayeen waxaa la sheegay inay gabadha weyneed oo wiil keeraa fal xanuun badanaa ka dhaca hooye ilmeeda ku guuraacday wallaahi hooye aheyd mana dhihi karna caafimaad qabtaa waayo qof mental ahaan ka jirantaa inay tahaa dareemeynaa misdhahan hooyaa ilmaheeda dileed qof caafimaad qabta kolay maysan ahayn maxamed ida universal tv muqdisho shirka wadatashiga iyo ansixinta bugaagta waxbarashada caruurta qaranka soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo maxamed cali wahliye shirka wadatashiga iyo ansixinta buugaagta waxbarashada xanaanada caruurta qaranka soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda soomaaliya oo socon doona muddo laba cisho ah ayaa maanta laga daafuray magaalada muqdisho waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada aqoonyahano agaasimayaal xubno ka socday gobolka banaadir iyo bahda waxbarashada shirkan inta uu socdo ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa aqoonta caruurta soomaaliyeed maxamed xasan mukhtaar agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada gacanta ah nasiihayaha xafiiska horumarinta manaahijta ayaa sharaxay ujeedka shirkan manhajka xanaanada caruurta muhiimadda uu noo leeyahay kulligeen waa naqaan waa qeyb naga maqanay ahayd oo ilmaha xanaanada caruurta dhigto manhaj qaran oo dhammaystiran oo markaa loo dhigo ma uusan jirin waxaa loo dhigi jiray manaahij kala duwan taas marka
waxay keentay in ay qasab noqoto in la helo manhaj qaran oo ka tarjumaya ummada Soomaaliyeed oo loo dhigay in la helo ayaa qasab ay noqotay marka muhiimadaas oo kulanka noo leeyahay ama maxay ahayd manhajka xanaanada caruurta ay noo leedahay waana meesha ugu muhiimsan ay tahay in laga soo bilaabo hagida iyo dhisitaanka caruurta in laga soo bilaabo meeshaas waay marka aad uu muhiim u yahay manhajkan waxa hore loo soo qabtay oo laga soo shaqeeyay waa ogtihiin siyaasadda manhajka xanaanada caruurta la soo dejiyay oo aad qayb ka ahdeen iyo qaab dhismeedka manhajka xanaanada caruurta oo gooni loo saaray kadibna waxaa laga shaqeeyay muqararkiisa iyo syllabuskiisa in la diyaarsho oo aad qayb ka ahdeen maantana waxaa u fadhinaa buugaagtii oo muxuu ahay macalinka buugga macalinka buugga waalidka iyo buugga waxqabadka ama buugga activity-ga oo ardada ama caruurta loogu talagalay inay marka ku shaqeeyaan buugaagtaas ayaa maanta noo diyaara oo la rabaa inaan marka aan akhrino oo aan fiirfiirino marka joogistiina macnaha ay ku fadhiso waxa waaye in buugaagtaas marka akhrisaan aad talo ku dartaan inputkiina maxaa ka maqan marka fiirisaan qaab dhismeedka manhajka noo qoran markaad u fiirisaan wax laga tagay maa jira qaab dhismeedkii manhajka isla aragnay hadda ka hor oo isla fiirinay oo aad ansixiseen ayay buugtan ka tarjumayaan marka buugaagta aad aragtaan ma ka tarjumayaan oo miridhalkii laga rabay caruurta in aqoontaas ay gaarsiiyaan ma ku qoran yihiin oo ma soo saari karaan inaad ka fiirisaan oo aad aragtaan habka iyo gudbinta oo buugta ay u qoran yihiin oo la rabo caruurta in loo gaarana habkii la rabay miya mise waxbaa ka maqan marka waxaan rabnaa saddexda buugba inaad fiirisaan fariinta waalidiinta ama buugga waalidka inaad akhrisaan oo aad fiirisaan sababtoo ah waxa waaye waalidiintii ayaad ka mid tihiin buugga macalinka oo ah kan ugu muhiimsan oo aan rabno inaan hagno sababtoo ah macalimiinteena uma diyaarsano kulliyad hadda noo soo saartado xanaanada caruurta macalimiin ka shaqaysa ma haysano waqti dheer waddankeena waa iska burbursanaa waxaa ogtihiin marka waxyaabahaas oo dhan macalinka marka waxay tahay in si fiican loo hago fariintii oo u baahnaa aqoontii oo u baahnaa waxaasoo dhan in la siiyaa u baahannahay marka buugtan noo qoran oo khubarada ay noo qoreen oo aada u mahadsan ma ku jiraan waxaasoo fariin ah macalinka ma gaarsiinayaan ama ma awood siinayaan inuu awood u yeesho in caruurteena oo xanaanada caruurta joogto si saxa inuu wax u baro wixii u baahnaan u haysto waalidka sidoo kaleeto wixii fariin ah ama wixii information u baahnaa ma ku qoran yihiin buugaagta xanaanada caruurta maxamed cali wahiliye universal tv magaalada muqdisho munaasabad lagu soo dhaweynayo ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faarax ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada nairobi waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha soomaaliya iyo kenya warkan waxaa magaalada nairobi nooga soo diray maxamed tulman munaasabad lagu soo dhaweyn iyo ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faarax oo ah ugaaska mid ka mid a beeraha soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada nairobi munaasabaddan oo eed misi arsala loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono salaadiin wabaro cuqaal ugaasyo culamoo diin xildhibaano kastan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya wasiiro ka tirsan dowladda kiin iyo siyaasiyiin hore xeelo kala duwan ka soo qabtay dowladda soomaaliya haween dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwana ugaas maxamed ugaas axmed ugaas faarax oo ah nin dhallinyaro ah sidoo kalena ah aqoonyahan ayaa lagu ammaanay siduu uga shaqeeyo nabadda horumarka iyo weliba isku keenidda ummadda soomaaliyeeda waxaana ugaas maxamed lagu xasuustaa kaalintii wanaagsaneed uu ka qaatay xallinta dhibaatooyin ka dhacay gobollada galgaduud mudug doollo iyo qoraxeeya oo ka kala tirsan soomaaliya iyo weliba dowla deegaanka soomaalida iyo weliba qaybo kale oo badan oo ka tirsan soomaaliya waxaana bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda ay ugaaska kula dardaarmeen inuu sii laba jibaaro dadaalkiisa ku aadan ka shaqaynta horumarka beesha iyo weliba tan soomaalida xalfaddan oo ahayd xalfad dhaqan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay salaadiintii nabadoonnadii iyo cuqaashii ka soo qayb galaya ayagoo ku bogaadiyay ugaas maxamed ka shaqaynta nabadda aad iyo aada mahadsantiini xafladdan qiimaha badan
إن أنا كي راه نقول وكو آدم أرنطا بارو أغاسي هذا هي ملاقي هذا هي بقر هذا هي الصلاة دين أمد الصومالية وحيويه إنهم كالقالقة وصل الوهر أي أدكتها وأمد بطن أي سميس وإنت أغاس محمد أغاس أحمد أغاس فرح صوصي ذا ماها صوصي ذا ماها أغاس محمد أغاس أحمد أغاس فارحو سودو أغاس شرفت بطن أهرقم سودو ويني وحالة أغاس ندكا جوغو غوغوشي أجوكتو مدرو هتا مقاشو وغوغوشي سوماليات وغوغوشي أمدا سوماليات أفريقا دي تاي دي آسيا تاي دي أمريكا تاي با دي يوروب تاي با دي سوماليا تاي با لغاسو بلبا أغاس فارح أغاس محنكورا دا أغاس فارح أغاس أحمد أغاس محمد أنتو ترين يوم وأنت يعني دعانا وانا وانا كرني يعني ما تنمو ويدري يا رتاسي مسؤولين تكاك السعودية الدولة ده الصومالية كينيا جوب جوجها مناسبة أيا دنكو ده سود ويا واسكا أنا جو كهلا يا حبنا الله بذا قال البرلمان كجمهورية فدرال كا صومالية وقرأي وحنو ما هاد علينا يا بلشدو كوسو كان عاصمة نيروبي أسوق مقابسي مناسبة قيمها له إيسو دوين توغاس محمد وغاس أحمد وغاس فارح وغاس كبيلها سدي أدانو نهاي حل لبانا دا فدرالك سوماليا لبدي ساقل شرف بي نوتاي إنا نوكا قيب قادنو سو دوين توغاس وحن رجين ايا كالين تيدقنك سوماليا كلها ين هرومر كبلشدا إنو غاس محمد قيب لحاد لك قادن دونو geedi socodka horumarka dawladdiiska Soomaaliyeed ahna rajada qura ee ummada Soomaaliyeed naawileysu wasiir ku xogeedka waxbarashada Kenya marka ugaas adba ku soo dhaweeyneena wadankaadi waa joogtaa dadkaadi waa la joogtaa tolkaadi waa la joogtaa dad ku jecel baa la joogtaa noo soo dhawo واس محمد واس احمد واس فارح يا امهد علي بلشدي كسو قيب قشيم مناسبه يا مدحده دولتا كينيا وحونا شيغي انو كشقين يو دبيشيسينتا امده الصوماليه دا شوينتي صوماليه اي حفلتا كسو قيب قشاي اي وريان سلاطينتا صوماليه منان يو يبوغادين مودن امده غير كينيا اي صوماليه دا كينيا ورونتي إن المان تمشان فدين نو أما عدكان أما برشدان وين إسوماليا دا إسكوتي ما دو سورتي قلي يي حديثان دادكا سوماليا دا إرهركي يأيسان أين أيسان دعذين رنتي وحان حسوستا لوري تونسان كور مغالا دا نيروبي مانتا سوماليا سيد أيكتا إميسان أين مانتا منانتا كوبات يم محو شرف ككوبات وعددك صوماليين ميروبو بأي جوغان وحالي ياهي ملاليالو اسم هذا صوماليين داتيين سيداعات نقول الدردارنتين وان اقاذن إن شاء الله تعالى دردارن كينا إنا إنو كشغين دبوشي سينتا يو عيقلين تبرشدا ميروبو بأي جوغان داتك دغن كأحدود ملاها ميرو والبابا وميشو ذي ديغان كودا هنتي هذه هذا ذو ما سنتين محمد تولمان وركي يونيفرسال نيروبي قد أهانا وركي هابي نماعد كلا سعوتين تيفيق يونيفرسال استوديا ها مقالة ده مقدشة إيدي سو جيدي نيساني قوة أمل حسن شيلي لا وركا عاوة وارنق انتا